ganacsatada ku dhaqan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka cabanayaan lacagaha been abuurka ah ee muddada bil ah ka soconaya magaalada Baladweyne, waxayna sheegeen in hantidoodii oo dhan la dhacay, isla markaana waxay ka cabanayaan maamulka gobolka Hiiraan in arrintaasi wax uu ka qaban yahay. Warbixintan waxaa magaalada Baladweyne inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Ibraahim Siyaad. muddo ku dhow hal bil waxaa magaalada Baladweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ka jirta dhibaato ka dhalatay isticmaal la'aanta lacag shilin Soomaali been abuur ah oo dadku ay sheegeen in lagu soo sameeyey deegaanada maamulka Puntland, taa oo sanadyadii ugu dambeeyey shacabka ku nool gobolka Hiiraan ay isticmaalayeen. hase yeeshee haatan hakad gashay taa oo ay ka dhalatay in guud ahaan ganacsigii gobolka Hiiraan intiisa badan uu hakad galo goobaha qaar ee lagu ganacsadana wax lagu kala iibsado doolarka Mareykanka. shacabka ku nool magaalada Baladweyne oo caro xoogan wajiyadooda laga dheehan karay ayaana maanta goob fagaaro ah ku soo bandhigay lacag ka badan milyuumaad shilin Soomaali been abuur ah, taasi oo ay sheegeen in deegaanada Puntland ay ka timid, maadaama shacabka ku nool deegaanada gobolka Hiiraan iyo maamul goboleedka Puntland ay xiriir ganacsi leeyihiin. goobta shacabkan dhibaataysan ay lacagta dhacday ay ku soo bandhigayeen waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdillaahi Cusubla, wasiirka maaliyadda Hirshabeelle, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. dadka shacabka ah ayaa carabka ku dhuftay in lacagtan oo markii hore lagu soo sameeyey deegaanada Puntland isticmaalkeedana uu haatan ka joogsaday magaalada Baladweyne ay xitaa maamulka Puntland iyana dhankooda diideen in lacagta dib loogu celiyo deegaanadii lagu soo sameeyey markii hore. xoolo dhaqato, beeraley iyo qaybaha kala duwan ee ganacsiga dadka leh iyo sidoo kale dadka danyarta ah ayaa ah kuwa ugu badan ee lacagtan ay ku dhacday, iyaga oo ku wada jawaano iyo guliba baco ayaana maanta lagu arkay iyagoo caraysan oo lacagta ku soo bandhigaya gudaha magaalada Baladweyne. qaar ka mid ah dadkaasi lacagaha ay ku dhaceen ayaan la hadalnay, waxayna faahfaahinay ka bixiyeen dhibaatada lacagta dhicitaankeeda ka dhalatay oo iyagu saameynta ku yeelatay. waxaan ahay oday reer ah Hiiraan oo reer Baladweyne ah, dadka Hiiraan jooga waa la dhacay, dadka Hiiraan jooga waa la dhacay, waxoodii waa la qaatay, xaashiyaa loo keenay, waa socotaa qaata ma socotee tuura, intaasaana la yidhi. dadka magaalada jooga waxaa laga yaabaa qof walow hal dollar siiya, laba dollar siiya, IFC inay isticmaalaan baadiyaha baaba waaye FC ma haystaan, waxoodii waxay ku baxayaan waa dhacday, ayagoo baaba iyo beesida ku dhacdaba way isla jiraan. annaguna dhibaatada qabnaa waxa waaye, xataa diya qaar loo keenay, magdhab baa loo keenay, magaa la lahaa, ma geygii ii keen baa la yidhi, xoolihii yay gadnay, waa naga gateen, mugaana lacagtii keennay ma socotay yidhi. aniga shaksiyan 180 milyan oon mag u keenay aa igu dhacsan. aniga shacabka reer Hiiraan baa ka mid ahay, aniga rati aan rati ka lahay 16 milyan 500 ka bixiyey, tolkan ka bixiyey waa dhacday la yidhi, ilma aanana fugu qaban, rati baan kala bixin, ilmihii waa baaba, ratilaan waa kaas. umadaha ilaah idinkiisa, shacabka reer Hiiraan haddaan nahay ilaah idinkiisa, aan reebaadiyanahay saas waaye. ugu dambeyn madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdillaahi Cusubla oo isna la hadlay dadka caraysan ee maanta lacagihii ku dhacay soo bandhigay ayaa dowladda Soomaaliga iyo maamul goboleedka Puntland intaba si isku mida uga dalbaday inay samata bixin u sameeyaan shacabka ku hanti beelay lacagaha aan damaanad qaadka lahayn ee been abuurta ah ee deegaanada Puntland lagu soo sameeyey.
كنترول في بنتلاند لعقتان لما جينكر انت في سنة بنتلاند وهي خيرها لعقتان أول أيدي كتب لعقنا وحقونا غان عدة دامة على أيام دمين كان نقطة لكن نصير درب يولد في البوتين الصومالي بلقي قد أحس صومالي وأنا شغيني وحي كانت إن بقي عند ولد الصومالي العين خبر أنت أي بلقي قد أحس صومالي أي دل أنت دامة عاد وحي ربان كل سلال هذا لك يكون لعقت النوع عاصم وقال لعقت فورد زريح وحالو بيه إن أولا لهم كنت لا أيوه الرئيب الأحوين عبدالي قاس وزيرنا الرئيب أن لغا كنت يا الشعب كنت لا إنه يتدك عن هنتيلو رمو بخلت هاي تدك عن هنتيلو مركز وشيكا وعرمنا دولتا دحاء سوماني إنه عرمتا عن أيضا أسو إستاكتو سيري وحلوة قبل الله محمد إبراهيم سياد كالسان تي في بلدوينة.